حبيب كمي ذا هقرب كه وين كه حزب يقعد يا وحى أي كور بحسي صوبتك أنت إن حلي قلنا أي سوي ما دام كلنا هو وين حزب يذكر الدول إسمال لأن وريا يقف فيصل فيفا يا ورب عن تاسم قال هذا هالقيسة إنه قصد رأي waxa dhawaan xarunta dhexe xisbiga talada haye kulmiye Soomaaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa gaar ahaan hoolka aanka ee Cali Marshall lagu qabtay kulan inta badan kulmiye badiba haweenaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiyada u cid kulmiye iyo wadani kaas oo isoo qaban qabiyeen masuuliyiinta xisbiga talada haye kulmiye ma jiray ilaa hadda oo rasmi ah kasoo baxay xisbigaasi oo ku qotoma ujeedada kulankaasi u daarana balse waxa nasiib wanaag telefishanka Soomaali Cable uu soo ragashay in wax ka weydiyo shirkaasi sidoo kale waxyaabihii u daarana xukun Cali Daahir oo kamid ahayd haweenkii ka qayb galay markana ku mataliyay masuuliyiinta xisbiga cadaaladda ee dareelka uciid sidoo kalena ah xogeyaha xirirka golayaasha qaranka ee xisbiga cadaaladda ee dareelka uciid waxaa sidoo kale xusid mudan in xukun ay kamid tahay musharixiinta tirada yar ee ilaa hadda shaaciyahankooda gaar ahaan dhanka gabdhaha in ay isku soo taagaan xildhibaanimada baarlamaanka Soomaaliland in xukun ugu horeyn basharaxad naga sii shirkaasi wuxuu daana بسم الله الرحمن الرحيم آد بعض مهات سنتي فيصل محمد فيصل فيفا آد بعض مهات سنتي إن هدي أن كاغو ورب الشركة سوو حد دارنا إن هرت حفلة وين أو أي دم عين يا بلا كل مية السوق كيانان دم ركة جرب ضع وعد يو كل مية يو وضن أمين محمد كرا إنك استوى أنو ديكو كلا بضنين هدنا ما عرت محمد كرا ما إن شاء الله وعد واكب بضنين بلا كل مية وضن وعي جوجين وح أي ما عرت مركة أو دارنا إن أي كهدلان إن أنو نهاي جرب kaliyata oo aanu nahay dumar oo aynu ugu soo sharfeen meesha taas oo ay doonayeen in kaga hadlaan in la soo dhaafay xanafti ay lahayd in doorashadu la soo dhaafay maxaan ku rahay deedna maanta ay tahay in dumarku ay noqdaan isku han iyo isku mid oo isu codeeyaan oo isu soo saaraan ayay daaranayd wadahadalka ma ay dhicin maanta tan dhacday mar hore oo aan ku wada galnay hablaha seminar ee aan ku wada galnay ambassador aad bay waxay u jecelaysteen maadaama ee nala ciriiriyayo oo garabka ragu nagu reebayaan in aanu noqono dumarku inay mudaysaadaan oo aanu isu codeyno dabadeedna ay xaflad iyagu maadaama ay yihiin xisbi xaakinkii annaguna aan mucaarid nahay inay noo fidiyaan xafladda waxayna kaga duwantay daweey maarta maxaan kura waxay noo qiimeeyeen in dumarku isku mid yihiin oo laga gudbo wixii dhibaatadii doorashadu dhacday ee aynu soo dhaafnayn xisbiyada iyo waxa aanu noqono wax la ilaa dumarleen oo isa soo saara oo isu codeeya taas ayay kaga duwanay aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa garabkii haweenka ee heer gobol iyo heer qaran ee ay hoggaaminaysay dalays oo ah gudoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga kulmiye maxaan ku dhahaa dhammaantood hablihii anoo aan kala saarayaynin dhammaantood waxaan ugu mahadnaqayaa sidii qiimaha badnayd ee sharafta iyo karaamada ku jirtay ee naloogu soo dhaweeyey meesha ee naloo karaameeyey iyo sharaftii aanu kala kulannay iyo wanaagii iyo wadahadalkii qiimaysnaa ee aanu meesha kala kulannay meel fiicanna waanu ka gaarnay inaanu midowno oonu isku mid noqono oonu dumar ahaan xisbiyada intaanu xaggadnaba ka tuurno inaanu dumar ahaan isku soo saarno oo aanu doorashada iyo dalka waxaan u qaban karaynaba aanu muujino ayay ahayd aad baan ugu mahadnaqayaa hablihii sida qiimaha badan xisbiga ay lahaayeen xisbiyada iyo dhibaatadiina soo martayna wax la ilaaway oo dee maanta xisbiga marunba fuuli doona maanta kulmiyaha markii labaad fuulay iyaguna way hanaynayaan oo way ka sheegeen meesha waanan wadaadeen kastii saxaafaddu ay dibad joog ka ahayd oo aanay soo gelin haddana waxay joogtay marwada dalka roode ayaa joogtay oo iyana kasoo qayb gashay wasiirka wasiirada kasoo qayb galay ee dumarka oo hinda unay ka maqnayd shukri baa joogtay waxa joogtay maxaan ku raadayay in jiro abiba joogtay marwada madaxweynaha joogtay maxaan ku raahaa waxay sheegeen inay markooda taageeri doono iyaguna madaxweynaha kale ku soo baxa diyaarna ay yihiin dalkana aan la wada dhisto maantana madaxweynaha inoo kacay inuu kaasuun mucaad iyo maxaafid ba madaxweyne u yahay aad baan noogu hambalyeynaynaa madaxweynahana salaan qiimo badan baan u diraynaa waa madaxweynaha iyagii sharaf iyo karaamu naga mudan yahay mucaarid iyo maxaafid bana isaga madaxweyne u ah oo faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga somali cable hargeysa